soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtaan waa sagaalka bisha sagaalaad sanadka labaatan labaatan iyo labo maalinimo jimco ah waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa macluumaadyo aad u xiiso badan oo midba midka kale uu ka xiiso badan yahay yaanay ku dhaafin qodobadan ha hilmaamin inaad laig saarta muuqaalka lana wadaagta saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay ku soo dhowo mar kale maracadda show maraykanka oo u muuqanaya inuu mar kale u heelinayo waddamada reer galbeedka wuxuu cunuqabateyn ku soo rogay qaar ka mid ah shirkadihii ruushka ka caawiyay in diyaarada daroniska lagu wareejiyo oo dowladda iiraan ay leedahay shirkadahaas ayaa diyaaradaha daroniska ee ruushka lagu wareejinayo waxaa la sheegay inay door weyn ay ka ciyaareen in dagaalada ukrein ay sii socdaan sidoo kalena maraykanku wuxuu ka soo horjeedaa dhinaca kale in dagaalada ukrein ay isu rogaan oo dagaalka oo idil diyaarada daroniska laysoo adeegsado dusha sarena la iska duqeeyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda maraykanka ayaa baahisay macluumaadka la xiriira in cunuqabateyn lagu soo rogay saddex ka mid a shirkadaha qaabilsan dhanka diyaaradaha daroniska kuwii qaaday iyo kuwo kaleba oo dowladda iiraan ay leedahay cunuqabateyntan ayaa lasoo rogay gelinkii dambe shalay oo khamiis ahayd waxaana la sheegay in lagu soo rogay saddexda diyaaradood ee ku lugta lahaa soo saarista iyo daabulista diyaaradaha daroniska ee la geeya gudaha dalka ruushka saddexdaasi diyaaradoodna waxaa laga leeyahay gudaha dalka iiraan maraykanka wuxuu ku eedeeyey mid ka mid a shirkadaha dowladdaasi iiraan in ay si toosa diyaaradihii daroniska ahaa ee boqolka gaarayay ay bilowday inay ugu daabasho gudaha dalkaasi ukrein qaybna ay ka noqdaan dagaalada halkaasi ka soconaya laakiin xukuumadda tehran waxay leedahay waxaasi waa been oo annaga door kumahaanan lihin heshiiskii ee u dhexeeya iiraan iyo ruushka ee labaatanka sano ahaana waxa uu dhigayaa in ay labada dowladood iska taageeraan arrimo dhowra hubna ay kala iibsan karayaan cunuqabateyn kasta oo iiraan lagu soo rogo waxa ay ka dhigan tahay in mar walba lasii cunuqabateynayo sidoo kalena cadaadi lasii saarayo dowladda iiraan dhaqaalihii ay ka heli lahayd diyaaradaha ay iibinaysana madaxa looga istaagayo laakiin waxay sii fogeyn doontaa cunuqabateyntan qorshihii isku soo dhowaanshaha ee maraykanka iyo sidoo kale dowladda iiraan ee la doonayo in heshiiska laga gaaro barnaamijka niyukleerka shirkadda lagu magacaabo braver baris company ayaa waxaa la sheegay inay tahay midda qaabaysay sidoo kalena soo saartay diyaaradahani daroniska ah sidoo kalena shirkadda baharastaan kiish la yidhaahdo oo dalka iiraan laga leeyahay oo iyadana la sheegay inay qayb ay ku lahayd baaritaanada nooca diyaaradeed ee la sameynayo horumarinta soo saarista iyo sidoo kale tababaridda shaqaalaha diyaaradda ka shaqeynaya soo saaristeeda ayaa dhammaantood cunuqabateyn lagu soo rogay maraykankana waxa uu leeyahay iiraan waxay door weyn ay ku leedahay dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi ukrein waxaana ay taageeraysaa dowladda ruushka laakiin maraykanka marka hubka uu ku taageeraya ukrein marnaba cidna cunuqabateyn kuma aanay soo rogin xitaa waxa uu ku faanay in hubkiisa ay wax ka bedeleen dagaalada ukrein ka soconaya oo lagu burburiyey taangiyadii dagaalka ee dowladda ruushka iyo sidoo kale fariisimihii ciidamada dowladdaasi ruushka ay ku lahaayeen gobolka kareemiya kareemiyana waa meesha ugu badan ee ruushka waxyeelada ugu daran ay ka soo gaartay marka la eega khasaaraha ciidamadiisa diyaaradihiisa dagaalka iyo taangiyadiisaba sababtoo halkaasi waxaa ku yaala mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee ay ku kala warqaadanayeen ciidamada ka dagaalamaya gudaha dalkaasi ukrein iyo kuwa ku sugan deegaanada xuduudda ruushka ee ukrein dhaca sidaasi oo ay tahay bartamaha gobolka kaashaan la yidhaahdo oo dalka iiraana waxaa soo baxaya bishii agoosto in saraakiil iyo xubno ka tirsan iiraan ruushka belaruus iyo armeeniyaba ay halkaasi ay ku yeesheen tababarka la xiriira isticmaalka diyaaradaha daroniska taasi oo ka dhigan ruushka in mustaqbalka xitaa uu doonayo belaruus iyo armeniya inay qayb ay ka noqdaan dagaalada isaga uu ka wado gudaha dalka ukrein diyaaradahan waa loo sii tababaray inay adeegsadaan xitaa waxaa suuragala inuu doonayo inuu dib uu kaga sii iibiyo labadaani dowladood ilaa iyo 70 askari oo ka kala socda 4 dowladood ayaana la xaqiijiyey inay ka qayb galeen tababarkan oo ka dhacay gudaha dalkaasi iiraan tababarka waxaa qayb ka ahaa dhanka toogashada iyo isticmaalka diyaaradaha daroniska noocyadeeda kala duwan sida hubka looga rido iyo sidoo kale sida loo kaxeeyo waxaana sida la sheega bixinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda iiraan sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsantahay markaan waxaan eegaynaa hadalka ka soo yeeray dowladda ukrein ukrein mar kale waxay baahisay sawiro iyo muuqaallo muujinaya in waxyeelo daran ay gaarsiisay ciidamada ammaanka ee dowladda ruushka mid ka mid a warbaahinta dowladda ukrein ayaa baahiyey sawirada la xiriira in ciidamada dowladda ukrein ay burburiyeen nidaam difaaceedka S-400 oo ah kuwa dowladda ruushka ciidankooda ay adeegsanayeen lana geeyay gudaha gobolka kheerson
war saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in nidaam difaaceedkani uu yahay mid ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka ay adeegsanayeen muddooyinkii ugu dambeeyeen oo ku sugnaa gobolka Qeyrsoon. Gobolkan waa mid ka mid ah gobollada waxyeelada ugu daran labada dhinac ay ka soo gaartay, maadaama ay duqeymo dhanka cirka isku weydaarsanayeen, sidoo kalena gobolka uu yahay gobol aad u weyn marka la eego gobollada dalka Ukraine. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine ayaa sheegay in deegaanada dhaca dhanka koonfureed ee dalka Ukraine Ruushka khasaare xoogan uu kala kulmay, gaar ahaan gobolkani Qeyrsoon la yiraahdo, sidoo kalena halkaas ay ku bartilmaameysadeen nidaam difaaciyo kala duwan iyo qalab ciidamada ammaanka ee adeegsanayeen, gaar ahaan nidaam difaaciyedka S-400 loo yaqaano. Nidaam difaaciyedkan isaga ayaaba ah mid aad u tayo sareeya, waana mid Ruushka uu soo saaray ka hortaga gantaalada iska difaaco, laakiin Ukraine sidaas ayay ku faanaysaa, mana jirto cid xaqiijin karaysa sheegashada dowladda Ukraine ee ku aadan in nidaam difaaciyedkani ay burburiyeen, sidoo kalena ma jirto wax war oo dhanka dowladda Ruushka ka soo baxay oo arrintan ay kaga hadleen. Laakiin waxay sheegeen in cutubkooda militariga ah iyo ciidamadooda dhanka badda ah oo iskaashanaya inay waxyeello ay u geysteen ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Ruushka, sidoo kalena ay burburiyeen gantaalada iyo raadeerada nidaam difaaceedka S-400 sida lagu sheegay warbixinta, kaas oo ay sheegeen in la geeyey gudaha gobolka Qeyrsoon. Markii horeysay militariga dowladda Ukraine ayaa sheegay in ay burburiyeen nidaam difaaciye kala duwan sida S-300 iyo kuwa kale oo Ruushku adeegsanayay, laakiin nidaam difaaciyedkan aad uma sahlanaan doonto in la burburiyo marka la eego hubka ay gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine oo ay ka helayaan wadamada reer galbeedka, laakiin sidaas iyaga ayaa sheeganaya. Qodobka aan halkaa kaga gudubno, inta aanan eegin qodobka la xiriira Putin oo sheegay in Yurub ay ugu xanuun badan tahay cunuqabateynta saaran, waxaan ku hormarayaa macluumaad yar oo kooban oo ku saabsan Queen Elizabeth boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay. Boqoraddan waxaa bedeli doona Amir Charles. Waddankaasi waxay ka talinaysay 70 sano iyo dhowr bilood. Waa boqoraddii ugu muddada dheereed ee xukunta Ingiriiska. Waxay nooleed 14 ra'iisul wasaare iyadoo xil ay ka qabteen Ingiriiska, laga soo bilaabay Churchill ilaa gabadha maalin aan ka hor ama laba maalin ka hor loo doortay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo Boris Johnson bedelaysa. Sidoo kale waxay soo nooleed ilaa iyo 13 madaxweyne oo xukunka isaga kala dambeeyay gudaha dalka Mareykanka, laga soo bilaabo Truman ilaa madaxweyne Joe Biden. Waxay gashay 100 safar intii xukunka ay haysay. Kanada oo kaliya 22 jeer ayay booqatay. Faransiiska oo ah dalka Yurub ay booqatay ugu booqashada badanna 13 jeer ayay booqatay. Waxay qasrigeeda Buckingham lagu magacaabo kula kulantay dadweyne badan oo caan ah, waxaa ka mid ahaa boqor Haile Selassie Ethiopia oo ila kulantay 1954. Xafladda qasrigeeda ka dhacdayna waxaa ka qayb galay 1,000,000 iyo par. Waxaa la sheegaa in ninkeeda lagu magacaabo Philip oo geeriyooday isagoo 99 sano jir ah inay isqabeen 73 sano oo ka mid ah noloshiisa. Emailkii ugu horreeyay isticmaashay 76-dii ayaa isticmaashay. Twitterkii ugu horreeyay waxaa loo sameeyey 2014. Instagramkii ugu horreeyayna 2019 ayaa isticmaashay. Qasriga Buckingham hortiisa waxaa lagu xardhi doonaa ogeysiiska la xiriira geerideeda. Meydkeeda waxaa maalmo gudahood lagu soo qaadi doonaa baabuur gaar ah, waxaana la keeni doonaa qasriga Buckingham Palace. Maalin kadib dhimashada boqoradana, golaha guddiga boqortooyada ayaa kulmi doona, waxaana ku dhawaaqi doonaan hoggaanka cusub ee boqortooyada. Maalinta ay dhimatay waxay noqon doontaa maalin fasaxa, sidoo kalena Charles marka la caleema saaray waxay noqon doontaa maalin fasaxa. Waxaana hoos loo dhigayaa dhammaan calamada boqortooyada Ingiriiska iyo 4 mandaqadood ee boqortooyada Ingiriiska. Xogahaasi kooban ayaan ka soo qaaday meelo kala duwan, maadaama warbaahinta caalamka oo idil geerideeda ayaaba qabsatay. Laakiin annaga waxaan eegaynaa waxyaabaha kale ee caalamka ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda, militariga iyo sidoo kale dagaalada la xiriira. Madaxweyne Putin aan eegno. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin wuxuu cambaareeyay cunaqabateynta reer galbeedka Ruushka ay ku soo rogeen sababa la xiriira duulaanka Ukraine oo lagu tilmaamay in uu yahay xanuun khatar ku ah caalamka oo dhan. Qodobadu ka jeediya madasha dhaqaalaha ee Vladivostok ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku sheegay Ruushka inuu la tacaalayo gardarrada dhaqaale ee reer galbeedka, laakiin madaxweynaha dowladda Ruushka waxa uu ka digay tayada nolosha dadka reer Yurub in loo huray cunaqabateynta, halka wadamada saboolka ah ay lumiyeen helitaanka cuntada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Yurub ay ku qiyaameeyeen dalalka saboolka ah arrimaha la xiriira badarka Ukraine.
muddo bilaa kadibna dekedaha dalka Ukraine waxa go'doomiyay ciidamada Ruushka laakiin tan iyo markii dib loo fasaxay dhoofinta ee horantii bishii Agoosto hoggaamiyaha Ruushka wuxuu cadeeyay in laba markab oo kaliya oo sida haruurka Ukraine in Afrika ay gaareen waxa kale oo sheegay in arintaas uu kala hadli doono madaxweynaha dawladda ee Turkiga maadaama isaga uu ahaa qaban qaabiyaha ugu weyn ee qorshaha heshiiskan laakin hadda madaxweyne Vladimir Putin wuxuu leeyahay cunaqabateynta reer Yurub ay aniga igu soo rageen maanta iyaga ayaa igaga baahi badan yaani iyaga ayaa igaga daran sababtoo ah xilliga qaboobaha oo la galayo Ruushka shidaalkiisii ayuu jirtay sidaan macluumaadyo badan aan ku soo sheegney taasina saameyn xoogan waxay ku yeelan doontaa reer Yurub haddii kaad ku filan ay haystaan oo ay kaga gudbi karaan qaboobaha waxay u baahan doonaan kulaylaha xiga inay helaan shidaal waxay u baahan doonaan in ay wadamo dhowr ah heshiisyo kala duwan ay la saxiixdaan hadii kaydkaasi uu ku filan yahayna waxa dhici doonta qaboobaha in qiimaha korontada uu aad u sare uga kaco halka hadda uu taagan yahay sidoo kalena dhibaatada dhaqaale ee ku habsan doonta wadamada qaarada Yurub maadaama lacagtoodiiba dhulka ay sii galeyso inay saameyn ay ku yeelan doonto wadamo badan oo ku yaala qaarada Yurub iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana wadamada ku yaala bariga qaarada Yurub walaa xoogan ayay muujinayaan wadamadaasi waxay leeyihiin waa inaynu helnaa diyaaradaha droneska Bayraktar TB2 sababtoo ah diyaaradahan Ukraine waxay iskaga dhicisay Ruushka diyaaradda Bayraktar TB2 ayaa noqotay mid ka mid ah kuwa loogu hadalhaynta badan yahay caalamka mar kale waxaana la aaminsan yahay in ciidamada Ukraine ay guulo waaweyn ay gaareen iyaga oo diyaaradahaasi isticmaalaya dhammaan wadamada bariga qaarada Yurub marka waxa ay taagan yihiin waa inaynu helnaa diyaaradahaas sababtoo ah iyada ayaa Ruushka naga difaaci doonta aad ayaynu u baqanayaan wadamada bariga qaarada Yurub ku yaala iyaga oo ka baqaya in Ruushka haddii Ukraine uu ka soo jeesto ama uu ka soo farxasho in iyaga uu aadi doono Turkiga hadii aan eegno madaxweynaha dawladda Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo muhiim ah oo ka tirsan ururka Daacish sargaalkan ayaa waxa la sheegay in lagu qabtay gudaha magaalada Istanbul hay'adda sirdoonka ee dawladda Turkiga iyo ciidanka booliska ee magaalada Istanbul ayaa howlgal ay ka fuliyeen magaaladaasi waxa la sheegay in gacanta ay ku soo dhigan sargaalkan ahamiyadda sargaalkani uu leeyahay kaliya kama aanay hadlin saraakiisha hoose ee madaxweynaha Turkiga ayaa ka hadlay taasi waxay ka dhigantahay sargaalkan inuu ahaa mid si weyn loo baadigoobayay sidoo kalena jago aad u sarreysa ka haya Daacish ninkan oo lagu magacaabo Bashar Katab Ghazal laakin loo garan og yahay Abu Zayd ama Master Zayd ayaa la qabtay kadib markii howlgalka iska kaashadeen ciidamada booliska ee magaalada Istanbul iyo hay'adda sirdoonka ee dawladda Turkiga MIT madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo laga gaaray dhanka amaanka iyo kordhigida waxa ugu yeeray kooxaha doonaya inay qalqal geliyaan amaanka guud ahaaneed ee dalka Turkiga falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qaybtan waa naga inta falanqaynta